laaf ayaa ka dhex qarxay golaha deegaanka degmada burco kaasoo sababay in lagu kala kaco kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka degmada burco oo ay maanta u ballansanaayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco la hadlay warbaahinta ayaa maayirka degmada burco cabdirasaaq hiro eeda u jeediyey waxaanay maayirka ku eedeeyeen sharci jebin iyo qaadasho deen aanu golahu ansixin sida ay xildhibaanadu sheegeenmabtitaaymr u ballansanaa uu maanta qabsanayey kalafadhigiisii afraad siaas darteedna runtii halkan waxaa jooga toddoba xildhibaan oo golaha ka soo kacay sababo la xidhiira herjabin iyo awood maroorsi iyo runtii kutarifal awoodii iyo hantidii dowlada hoose waanu qoraynaa eedahaas waxaanuu geynanaa barasaabka wasaaradda arima gudahanmaa la xidiirnaa shacabka waxanu sheegaynaa anagu waxaanu idinka wakiilnahay inaanu hantida iyo nidaamka idiin ilaalino taasaanunoo doorateen ti haddii lagu shaqayn waayo siii loogu shaqayn lahaabaa lagu soo dabaalaya haddii aanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco kal fadhigii aanu u ballansanayn maanta waannu hakinnay waxaananu ku hakinnay sharci jabin aannu ka tirsanayno fulinta waayo fulinta annagaa doorannay sharci dejintii degmadaanu nahay maadaama sharciga aanu dejinno aanu xaqu leenahay inaanu ku dabagalno wixii ka fulay iyo wixii aannaan ogaynee lagu darsaday waxaanu ku darsannay qodob laydhaaxiaabt ilaa iyo la xisaabtankaasi yimaaddana in aan qodobkaas kalfadhigaasi inaanu furmin oo laga wada hadlin baannu ku tala galnay waxaananu soo eedaynay duqa magaalada degmada waxaananu ku eedaynay sharci jabin ay ka kow tahay qaadasho dayn hafamilyan aan golahu ansixin laislana ogeyn sanadka waxaannu u ballansanayn laba iyo labaatanka wixii daynaha aanu qaadanayno iyo wixii aannu iibsanaynaba in aannu ku talagalkayaga iyo kalfadhigyagii horeba waxaanu ku ansixinay in aanu laba iyo labaatanka wax ka horreeya aanaan dayn qaadan dayntaas oo aannalagala tashan ayaa la qaatay qodobka labaad dayntii la qaatay sifa sharcidara ah oo aan nagala tashan aan cidi waxba naga ogaysiin haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ayaa lagu fuliyey qaabka loo feliyeyna waa qaab sharci darra ah oo aan goluhu waxba ka ogeyn ta saddexaad waxaa la xidhay jidad magaalada ka mid ah oo la habaystay jidadkaasna maannaan ku talagelin inaanu magaalada annagu jidad ka xidhno inaannu jidad u furo oo u shaqayno ayaa arrinkaiyagu ahaa iskuna ogayn laakiin in magaalada jidadkeeda la habaystooo la xidho khayral sharci kumaannaan talagelin wax nagu cusubna way noqotay awood maroorsi ayaanu maayarka ama duqa magaalada ku eedaynaynaa waayo annagoo xildhibaannadii ah shuruucdii aannu dejinnay sideeda looma fulin cidaydnaglama tashan fadhiyadii guddiyada joogtada ah lama <laughs> qaban iskuma xidhna golaha deegaanka ee degmada braco iyo maayarka ama duqa magaaladu wax wadatashi ah oo ka dhexeeyaana ma jiro qodobka labaad qodobka toddobaad guddoomiye <muchly> ku-xigeenka oo ka mid ahaa guddidii fulinta ee aan u doorannay duqa iyo duq ku-xigeenka saxeexyadiisi baa la kansala isago oo ka maqnaa gudoomiyuhu magaalada ayuu mulkiyada ama ardiyada ka mida saxeexay <muchly> saxeexii maayar ku-xigeenka dib baa loo kansala taasina waxay noqonaysaa awood maroorsi intaas oo qodob oo awood maroorsi iyo sharci jebina ayaannu ku eedaynaynaa xogtii dowladda hoose loogu tala galay in aanay dabadda uga bixin dhallinyaro aan ka mid ahayn shaqaalaha dawladda iyo dadkii loo igmaday xildhibaanada ahaa midna ayaa dabagal ku sameeyey shaqaalihii dowladda hoose xog badan oo dowladda hoose iyo mas-uuliyiintu ka mas-uul ahaydna dabadda ayay u baxday tasina wax goluhu isla ogaa maaha markaa waxa aannu maanta idiin sheegaynaa qoladiinna saxaafadda kal fadhigaiyagii inuu saa ku baaqday ilaa iyo la xisaabtankaas iyo sharci ku soo dabbaalistaa aannu marinnona aan wax kalfadhigahoo noo furmayaa jirin jaamaca saleebaan cumar bulsha t v magaalada burco